baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida siiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Barre sida uu warbixinta warkan ku soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo jooga magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada shacabiga Soomaaliyeed ayaa dood ka yeeshay mooshinka dhanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. kulanka baarlamaanka oo shir gudoominayay afayeenka baarlamaanka maxamed sheekh ismaan jawaari waxaa soo xaadiray 147 mudane ajendaha ay ka doodanayeen mudanayaasha ayaa ahaa mooshin ka dhan ah xubno ka tirsan baarlamaanka ay ka soo gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda soomaaliya oo ku aadanaa in codka kalsoonida ay kala laabanayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda soomaaliya oo ka hadlay kulanka baarlamaanka waxa uu ka dalbaday guddoonka baarlamaanka in codka kalsoonida loo qaado isagoona tilmaamay in uu diyaar u yahay wixii qaladaad ah iyo dulduleela ah in uu saxo guddoonka baarlamaanka ayaa amar ku bixiyey in codka kalsoonida loo qaado wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda soomaaliya waxaana hoolka baarlamaanka ku sugnaa 144 mudane baarlamaanka soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay aqalkan ayaa waxa ay codka kalsoonida u qaadeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda soomaaliya cabdullaahi goodax barre waxaana codkaasi si aqlabiyadda u helay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda soomaaliya oo codka kalsoonida ka helay golaha baarlamaanka soomaaliya intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda soomaaliya ayaa u mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya ee codka kalsoonida siiyey mudane guddoomiye waxaan jeclaan marka horeysa inaan mahadceliyo baarlamaanka sharafta leh ee waajibaadkoodii gutay dastuuriga ahaa ee wasiir u yeeray weydiiye su-aalo kadibna xubnihii ay la gudboonaatay ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa soo xiray kulankii golaha wakiilada shacbiga ay maanta ku yeesheen xarunta golaha baarlamaanka intaasaan hadalkay ku soo koobo mahad gaar ah la celiyo dhammaan xildhibaanada intii mooshinka keentay intii aan keenay sida ooyatinimada iyo xilkasnimada ah aad maanta arrimaha ku hagaajiseen Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey TV-ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho.